حفلات بلاران و لغو سي سغوتين ايه برا سابكي هوري ايه قبل كساناك محمد احمد عال انتين برو او اي سوق من قابيين مسوليين تاهير قبل ايه مامول كدقم دا عير قابو هو قامين ايه ماير كمقالة داسي ايه هبين نمدي حالي لغو قابتي هوتيل ريرسي وحنا مناسبة داسي كسوقايب قلي بادي با حالدور كا مدح دقاميد كا وح قرد كا اقون يهن كا هوين كا دان يرادا ايه مسوليين تا قبل كا ايه دقم دا ماير كمقالة دا عير قابو اسماعيل حاج نور ايه مسوليين كالي او كترسان مامول كا قبل كا ايه دقم دا عير قابو مدح دقاميد تيرب بدان اقون يهن ايه وح قرد كالي ايه ولي بعفايين كا مدح وينا سومالي لان ايه وسير كوحيقين كا ودوين كا ايه قاديد كا ayaa si isku mid ah u sii sagootiyay barasaabtiin baro isla markaasina ka sheekeyay wax qabadadii kala duwanaa ee uu gobolka ka hirgeliyay muddadii uu ku sugnaa caawa halkan waxaynu isugu nimi inagoo amba bixinaynaa ama u sii ducaynaynaa barasaabkeennii maxamed axmed caalin tii baro oo aynu jeclayn inuu nala joogo oo ay tahay wareegto iska sunne in madaxda iyo mas-uuliyiinta marba meeshii la dooro markaa hawli ka jirto loo bedelo ama loo garto waxaanu ku leenahay guddoomiye waan jeclayn inaad nala joogto haddiise nasiibkii noqday muddo laba sannadood iyo barku dhow inaad nala joogto maantana gobol kaleo ka mid a jamhuuriyadda lagu bedelay waxaanu ku leenahay nabadgelyo iyo naxariis iyo barwaaqo iyo baraaro iyo hawshaad u tegayso boorama ilaah ku fudayo aamiin dhaha waxaan ku leenahay waxaad ku sugdan tahay horumariye iyo nabadgeliye labadaba waxaan mararka nahay inaad aad iyo aad wax kale aanaad ku fekeri jirin adigoo weliba la kulmay waqti xasaasi ah oo hawl badani ka jirto gobolka sanaag saa markhaanti ma iga tihin markaan wax ka yara taataabto waxaan u markhaanti furayaa habeenka hor ilaa ila joogo inaan wax kale ka hadli jirin horumarka sanaag mooyaane waxay ku saabsan tahay xafladani sagootin iyo amba bixin aynu u samaynayno barasabkeennii qaaliga ahaa maxamed axmed caalin tiimbaro oo runtii inaga mudnaa intan iyo inkan badanba inaynu hawshiisa aynu xil iska saarno aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa bara saabka howlaha ballaadhan ee uu ka qabtay gobolka markhaati waxaanu kaaga nahay inaad xilkii qaran ee gobolka sanaag lagu soo igmaday aad gudatay waxaan jeclahay haddaanu reer ceel gaabannahay inaanu saca fara badan iyo ducaba kugu sii dhoweynay oo kugu sagootiyayno reer booremana waxaan filaynaa inay sidaasoo kale kuu soo dhoweeyaan dhacdooyinku waa dhacayaan dhacdooyinka haddaan lagu dhiiran oo ninka guddoomiyaha ama mas-uulka aanu ku dhiirannaa waxba ma hagaagaan weeye ama aanu dee markaa aanu geesi ahayn kuma dhiiradeen weeyaan markaa geesinimada waa ku hubnaa tiimbaro inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee aanu halkan aad iyo aad u jeclaysannay maanta ma maqlin waa dhan nahay waana faraxsan nahay dhexdhexaadnimada uu gobolka u ahaa bulshada dhexdhexaad u ahaa waxaan kaloo ku xasuusanayaa ku shaqaynta xaaladaha maaragtay adag iyo culayska qabad badan dur badan daacada dad isku wadle ummaddiisa runtii xilkii loo soo igmaday si fiican oo goobanimo leh ugu shaqeeyey innaguna waxaanu leenahay waynu ku raacsan nahay ilaahay ka abaalmariyo miisaadka xasanaadkiisana ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu daro leeyahay reer sanaag halkaas ay joogaan waa kuwa caawa soo sagootiyaya waa aragtaan soomaalida waxay ku mahmahdaa nimaan la rabin looma rooro waa rabnay guddoomiyihii gobolku ahaa wax badan buu noo qabtay waxaanu idiin rajaynaynaa idinna inuu wax badan idiin qabto waxay halkan ka yidhaahdeen ruuxii ugu hogaaminta wacnaa ee gobolkan soo mara ee bulshada tirada badan ku nooshahay baa tahay halkaa tegaysana ilaahay kuu fududeeyo muddadii halka joogtayna taariikhda ayaa qori doonta tiimbaro axmed maxamed caalin tiimbaro waxay u sameeyeen dhammaan reer sanaag labeentii reer sanaag waa ku dhan tahay halkaa waxay ka maqraanti kaceen bara saabku inuu hawl badan oo horumar iyo nabadaynta gobolkaba aad wax uga qabtay reer sanaag sidaa fiican ay isku duubnida ay caawa guddoomiyeennii hore u soo dhoweeyeen inay isku duubnaadaan
horumarka uu jeexay iyo maanta badan ay u tiriyeen iyo isku duubnida ay tilmaameen inay halka ka sii wadaan mudane gudoomiye aad iyo aad baan ku sii sagootiyeena ilaahay khair badan ku siiyo gabagabadina waxa halkaas ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag haatana barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbaro oo u mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo bulshada maamustay waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin maadaama xafladdu ay noqotay tii ugu horeysay barasaabkii sidoo kale noqday aad baan ku amaanayaa waxa la idinka fulaalay dhaxantii ma muuga xanta ila idin sheegaya ama Facebook ku qora amma meelaha ka dhaho xanta ugu badan ee idinka hela waxay ahayd waxay saaxiibeen Ismaaciil Xaaj Nuur oo qacanta ku haya xanta idii intaas ay laafiyeen waxaan leeyahay bal waxa idinku jira hadda nuxulowno anigu waan garan waayay wuxuuna isli waxa jiray dad khilaaf ka hadlay goor madaxda ka faa'iideysan jiray intan wadwadaana waa inta ay dhaleen uun cid kale maaha waxaan leeyahay haddii aaminnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn nabadgelyo horumarin ku weydaan khilaaf iyo isqabsi iyo muran ku helmaysaan qofku hadduu madax yahay dambigiisu iska badan yahay waxa laga yaabaa dambi iska miskiin oo caaqoobay meelaha iska mareen aan xiray waxa laga yaabaa mid aan dambiba gelin in laygu wanjalay waxaan leeyahay aan isasaamaxno waxaan ha noqoto amba dambi amba wax yaroo kale iga tirsanayay amba ii geystay waxaan leeyahay maanta laga bilaabo caawa cafis iyo musaaxibaynu kulan reer Sanaag go'aan waxaanu ku qaadanaynaa qof inaga dhiman ee intaan qof inaga dhimanay arrintaasu naga dhamaato ilaahayna wuu inagu guuleeyay sibadaasina waxaa halkaasii lagu gudoonsiiyay barasaabkii hore ee gobolka bilad sharaf iyo hadiyado kala duwan cabdiraxmaan axmed ilsar